assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu kulanti wacano wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka s b c oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada hargeysa warkana waxaa halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah maxamed faarax coomaad ee qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonlan ah waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee soomaaliya mudane xasan cali khayre oo dhiirigelin ugu tegey ciidankii ku sugnaa goobihii shalay ay qaraxyadu ka dhaceen. Wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalk ee soomaaliya oo hambalyo u diray maamulka iyo sidoo kale howlwadeennada warbaahinta s b c oo u dabaaldegaysa sannad guuradeedii 18aad. Dowladda hoose ee degmada Burco oo ka warbixisay habka ay u waajahayaan birijo ay gooyeen roobab dhowaan halkaasi ka da-ay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kormeer shaqo ku tegey xarunta degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyana dhankooda hambalyo u diray maamulka iyo howlwadeennada warbaahinta s b c oo 18 jirsatay. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba.